runtii waa sheekadii igu qosalka badneyd eeaan intii aan reactiano sameynayay arko facebook ayaa caaw arrintan ka dhacday alfanaan socdaal oo si bahdil leh u weeraray fanaanka sharmaboy waa laba nin oo dhalinyaro ah aan aada u jeclahay waa labo nin oo dhalinyaro ah oo talent leh waa labo nin oo dhalinyaro ah oo bulshada qeybahooda kala duwan taageerayaal ku leh laakiin الفنان سعدال وير ان لو ملدين ايو كو قادي شرم بوي حد با وحان كاعد سنيا موقال كانت ديو كسو غاري اديقو نبط يعاف ماد قبا ان مر كوري لايك اتسارتو انت ادا بسي داون مغايدة كلمة شورتو لايك تس ايو كو نوشهي لايك سار موقال كان مر كاعد دميستو شير اي ده قيبت كومنتي اغا فكر كاعد سليم كي يقوري. الفنان سعدال ايا وير حق براه بلشد احكو بوي isaga oo yiri waxaan diyaar u ahay inaan garab qabto shamaboy wuna yiri qoraal soo qoray ayu arinta kuleyaha eebadanndibana aascabi ra socdaal yare runti ninkaas caadi maaha dad badan mara naadodaaaa c mara sagaa anaan baxsaday qoa kma bedl aa ayuu soo qoray qoraalkiisna wuxuu ku yidhi sharmabooy wuxuu iga codsaday inaan hees la qaado waana la qaadi doonaa insha allah ma xuma mar walba waxaan jeclahay inaan garab qabto fanaaniyiinta hadda soo baxaayo waxaana sidoo kale siin doonaa heeso badan oo aan leeyahay si aan u dhiirogeliyo maadaama uu yahay

ayuu isagu fanka ku jiray oo heeshaa raabka usoo qaada oomagaalada muqdisho kasoo caabaxay marka e, sarmaboya qoraal kooban e, soo dhigay e, bogiisfaceboo e, arita ga e, e, hadlayo siowuu yaabaysaaata e, nikan hada fankii soo galay ee kuleh waakugarab abanaya e, le anigeekusiina e, lendiyaa aa inaa mar walba kugarab istaago sharma boy qoraal badan ma uusa soo qorine aqirusaman ayaa sodho yiri umaleyna maxay idinla tahay xaaladan oo kale ayuu fanskiisa weydiiyay marka faniskii ayaa siyaabo kala duwan uga jawaabay waan eegi doonaa sida faniska ay usoo qoreen fikradahooda arrintan la xiriira lakiin waxaa jirta

kaalintee ka ka so so e, si ayay soo kala gelayaan hadii la tartansiyo lamada anaan maaha taas micnaheeda inaan dhahayo socdaal waa nin xun socdaal aniga talantgiis waan tageersanaha heesihiisu waan taageersanahay waa nin wax iskudayaa qofka maanta soomaaliga ah ee aan dadka dilaynin e dadka a e, ka nabadgelayaanna waa qof inaad ka aamusto inaad taageerto labadaoo e, ka furata e, dadbaa dadka laaya oo siyaasaden ku jira dadbaa waxay doonaan samaysta laakin haddii aan u gudagalo dadka aragtiyadooda halkan ka dhiibtay waxaa ka mid ah qofkan oo yiri dadka waalwaalan waxaan oo kale waxay dhahaan yoomal qiyaamihii oo qof ah qof kale ayaa wuxuu yiri niyo inuu kugu soo caambuxuu keliya raadinooyaa ee waxa uu kalo raadinooyaa heerkaas aad gaartay isna inuu gaaro adigaba adoo kooliista ah buukaynaan kula haysay maxaa isna u diidaya qof kale ayaa yihi qofkan waxa uu yiri ciyaal caandoon si xun u e, doon qofkan kale wuxuu yidhi labadiina maadaama aad fanka ku cusub tihiin anaa idiin soo caanbixinayo camal anaa idiinsoo caanbaxaa waan jeclahay inaan ilmaha yarryadooda u rumeeyo fannaankii oo qof ah qofkan kale wuxuu yidhi maalin dhaweed isagoo english burbursanayaan arkayay kulaha my face all da indawol qofkan kale ayaa waxa uu yihi alfanaan socdaal fanka u baahan tiim socdaal ismuujiya waalidii oo fanaan ah qof kale ayaa ku xijiyay fanaan qaran carma boy fanaan qabiil uu wato socdaal ayaa qof kale u yiri muufa la'aantaa keenaysa ha u bixin qofkan tusaale qaadasho dunida loo keenay waxaana dadka arrintan ka hadlay ka mid ah qofkan oo leh suuqa waxaa soo galay ciyaal caandoon si xun u doonruti qofka doonaya maanta meesu doonaa yimaado qofka doonaa maanta inuu caan noqdo caanimadaa w iska fududaatay social mediasoo gaso o wayaab ada adso icaanoqotaga yaab adi labadaasssoo garaaca ina canoqot laga yaab dhibaato ma laha laakiin hadii haws aad haysid aad ku xismesid qofka adiga kaaga horeya adiguna beriwaa laguga xismeyna ooaad guulead